wefdiga uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah e heyada qaxootiga aduunka u n h c r ee geeska afrika danjira maxamed cabdi afay ayaa booqasho ku yimid xarunta dhexe ee heyada qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka wafdiga waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha hay-ada safiya maxamed waxaana warbixin laga siiyey howlaha mudnaanta iyo horitabinta u leh hay-ada qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha iyo qaxootiga faraha badan ee ku sugan wadamada dariska ah danjire maxamed cabdi afay ayaa tibaaxay sida ay uga gohan tahay garab istaaga dowladda soomaaliya gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha ku tabaaleysan gudaha dalka sidoo kale waxaa shirka ka hadlay wakiilka u n h c r ee soomaaliya kaas oo bogaadiyay wada shaqeynta iyo dadaallada ay wada guddoomiyaha hay-adda ee ku aadan arrimaha xalka waara